بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام تاتا بديت أروح بك على القاضي ماية عامهان مدحويلة يا وزيره يا حكومة دي سيئة شعبك مش من يرهم وحن مرة بعض له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيت الراحة هذا بكي وابد الدوي أنا هنا يرون هذا هو ما خطريا هرت مدحوينه مالتي سكول كل دحري يقول رئيسي قرضي نجح نكتب هذا مالتي لفري إيه مدحويني لو يعني سيناي هو مدحوينا كهانا هي دنا كم تبعد هاي تدك كهذا ينواد أكمل هاي ما أنتو فرزما دي كانتا كان يكيد دبرات بلغة دي oo dhammaadeen iyo haddii muxuu keedi lahay ay dhammaadeen maantana iyagana oo adigan aduhu ka midka ah kana talinaya xarigana ka jaraya waa nasiib wanaag intaasoo dhami waxaan kuugu darayaa oon halkaa marka ku noqdo kuugu darayaa meesha 280 inan baa ka baxay qudradda ilaahay lixiyatoo rabbii bay noqdeen saddex goor weeyaan 256 waxay noqdeen baas baan igu badan yihin markaa isku gobolkii loo oran jiray saaxil ee dhulka ahaa ee tacliinta u hooseys jiray waa kuu noqday labadaa iskuul iyo waxoogaa soo soo nagu soo beeray ayaa halkaa geeyey iyagaa wakeenay annagu intii aanu itaalkeega ahaa waanu soo wadnay waanu soo wadnay ilaa 300 iminkana 300 baa ku jira hana moodina inay tahay reer berberee waa soomaalilan oo dhan odayba halkan ayaa dhowi noogu yimi laba ina maxaad waday waxaan ka yimi buu hodlo reerkaasaan ahayo laba ina maa wada mar horena laba ina maa keeno muuse darabaygu yidhi haddaad doorta shaki arrintan u imo labadii eeba heerana way ka baxeen iminkana laba kala wadaa buu yidhi waa loonayay ilaa buu hodlo iyo ilaa galbeed gunti meeshu waa meel la wadaleeyey ninkii doonayobay mkaan ku sheegayna keen laakiin saaqidiinta hanoo keenina imika waardi maqlaynaaye waan idin hor joognaaye ninkii soomaalilaana ina wanaagsan waxbaranayahayow la kaalay sooma maqlaysaan la kaalay taas waa taa mid kale iskuullada wax yara ku baxaya wax badan maaha waa wax ku filan waa wax yar laakiin iyaga wax u taraya iyo qarankaba halkaasaa kaga baxaya waxaan ku leeyahay madaxweyne wixii ay u baahan yihiin taabana low soo celi wixii kale u baahan yihiinna ugu dar dhamme ilaa qaran dhammaad mas-uul ka tahay waxaa fadhiya wasiirkii biyaha ayaa fadhiya wasiirka wax yar ka codsanayna ama wax ka codsanayna wasiir waxaan leeyahay waa aada buu wax u taray tv-gii reeryogu maana anigu dhegaystaa inta ceelu qoday iyo inta bali u qoday laakiin wuxuu buuraha ka soo hooseeya kuma jiraan ma wax badan ka maqlay buurta dheeraane xaggaa galbeed laga soo bilaabe halkaa ka wareegtay bari halkaa ka gasha wixii ka hooseeya wax badan wax yar waa ka maqlaya lakin wax badan kamaan maqlay xagganaa kuwa hadhay usoo jeeso dan iyo ducona ka bilow ceel albaanu u baahannay bood baa noo dhaamisa ceelkan kaa dubreedna ceel baanu helay oo uu noo shaqeeya kanna riig baanu qoday laba meeloodoo qaraar buu naga noqday mid saddexaad waan isku day kari weyday waa la heli lahaa waxaanu doonaynaa biyo macaan inaad noo qoto iyo qaraar waxaanu badannaba biyaanu kaa rabnaa adiga biyo intaasaa wasiirkana leeyahay aada iyo aad noo aad u mahadsantayo
waxaad walaal dalka u qabtaan waa kuugu mahadnaqayna.